furiinkan ma aniga ayaa sabab u ahaa wax ma ka qaban karay hadduusan dhacay hadda wax ma ka qaban karaa weli waalidiinta ma ay jeclaanayaan hadday kala tageen noloshayda saameyn ma ku yeelani meeshii hore iyo sida aan u noolayn ma u noolaanaynaa waalidiintay weli ma ay jeclaanayaan su-aalahaasi waa su-aalo ilmaha maskaxdooda ka dhex guuxahaya markii waalidiinta ay kala tagaan furiinka waa arrin weyn oo khaasatan aad u saamaysa nolosha ilmaha ogaanshaha ama inaad ilmaha u waranto ood u sheegto arrinta furiinka markay dhacdana waxay ku xiran tahay ilmaha da'dooda ilmaha waaweyn khaasatan kuwa dhowr iyo toban jirka ah waxaa loo baahan yahay haddii uu furiin dhaco ilaahay maba qadaro oo ilaahay waxaan uga baryaynaa in familada ay wada joogaan laakiinse hadduuba qadar rabbi ay imaato oo ay dhacdo in aada ka sugin ilmahaada inay ayakii ku weydiiyaan aabba xagee jiraa intee aaday ma imaanayo miyaa hooye intay jirtaan ee adigaad upfront ahaato weliba ilmaha yara roonroon ood u sharaxdo markaad u sharaxayso ama aad u sharaxaysaan idinka labadiina waalidba waa in aad caruurtaasi u sharaxdid ama aad u sheegtid wax kooban oo cad oodan u dhexgelin macluumaad fara badan iyo ceebaha iyo waxyaalaha khaladaadka dhacay ee kolka horeba furiinka keenay maadaama labadiinaba aad waalid u tihiin oo ayna fiicnayn ilmihii in waalidkiisa kale wax laga sheego marka aad ilmaha u sharaxayso waa inaad u sheegtaa in arrintan ay tahay arrin waalid uu gaaray arrin dad waaweyn ay ka wada fikireen ayna xal u arkeen sidaa inay noqoto inaan wada joogi doonin oo laba guri laba meelood la kala joogi waa inaad u sharaxdaa in aad weli ilmahaasi jeclaanaysaan noloshoodana aad ka qayb ahaanaysaan waa in ilmaha khaasatan aad si toos ugu sharaxdaan inayna ayagu sabab u ahayn inkastoo marar badan ay ilmuhu sabab u yihiin yani ilmaha qaarkood yani arrimahooda ay keenaan maaragta furiinka u keeno laakiin waa inaad u sharaxdaan inayna ayagu sabab u ahayn oo u sheegtaan taas waxaa kaloo muhiima in caruurtaasi loo sheego in ay safe yihiin oo ay bad qabaan maadaama ilmuhu ay waalidkood ku tirsan yihiin haddana waalidkood ay single parent noqonayaan ama markaa uu korinhayo marka ilmahaasi routiinkana waa in la ilaaliyo oo in at least bilaha ugu hore aan laga bedelin maadaama ilaahayba uu yidhi laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna walaa yakhrujna isbedelkaasi intay tartiib ilmaha oo la qabsanayaan routiinkoodii waa in loo daayo waa anigoo Dr. Cabdiqaadira ودكتور عرورة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته furiinkan ma aniga ayaa sabab u ahaa wax ma ka qaban karay hadduusan dhacay